لكن فهد ياسين أيها الله يؤور روح كقاضي مركزي مدحينها إمك حلك أيها حسن الشيخ محمود أمورها صدب دوني نحن قرفينا السببتا كان تي أما الله ملاينا يا إفرماج وقع مسيني هاي يا حرقفتي هراء إفرماجي مرات كود حيسمية مسواعد مكلا وحصلهم بدول استاجينا إيوه إن كان إسكار وفهد ياسين كهلاي حسن الشيخ محمود يا وحصلنا وحاخد ككتر مقدس عبد الله داعد وأمورها صدر سنة ولا سعدي عبد الله بالسود وو ويرك ود عي ما ضح طن أهري الأسواق بتي سياسي ما ضبط كهذا لكن فرما كم هاي إنه أمو هالين سببته وصلوا هالين رنت إمارات كعربته محيط هاي بالله ملاينا يا أدا يوم حسن تايشوكي أديك إداود ياشر وارد السلام يا تن يمركي حلي ود عي وركي كان عي حرد إماراتكم عمل جوردن أرنتي حرد أمان كده أدا لا أتكيه وياي waxaa soo baxay warar kala duwan oo ku saabsan cidda weerarkaas geysatay iyadoo ay kooxda Al-Shabaab iyadu sheegtay in weerarka ay ka dambeeyeen waxa sidoo kale jiray in baaritaan ay dawladdu sameysay lagu ogaaday in ninka dhibaatooyinka geystay uu markii horeba ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab sidoo kale sanadkii 2020kii uu iskuwada baxay 2020kii uu isku soo dhiibay ciidanka dawladda ee uu dhinaca Al-Shabaab ka soo goostay kadibna ciidanka dawladda uu ku biiray iyada oo ninkan uu ahaa runtii ciidanka dawladda ninka tirsan taas markay dhacday kadib imaaraadku waxa ay qaateen meedkooda iyaga oo geystay wadanka imaaraadka carabta intaas kadib waxa soo kordhay warar ku saabsan in madaxdi dawladda ay ka tacsiideeyaan arintan iyagoo imaaraadka uga tacsiideeynayo sidoo kale dadka tacsiiday waxa ka mid ah madaxdi hore ee wadanka maamuleysa sida رئيس الوزراء هراء الصومالية رئيس وادم عرض الوزراء شيء هراء الصومالية سيدا خير يسدوا كل الروبل مضحك لدون نور أي أحد تان كهذلي مدحونها الصومالية حسن شيخ محمود وطبعا دقيقة كذبة نبكم ركود عي كهذلي يدو وطبعا هذا الكاس كذب ورك لدون أي صباحين هذا وحسب حي ورك له أو إن كوحدي نبض ينول أي كهذلي أحد تان شوكو hadalka nabad iyo nolol ayaase macna kale u yeelay xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale weerarkaanba sidaan wada ogsoonahay khilaaf weyn oo culus oo sababay in imaaraadka laga ceyriyo gudaha Soomaaliya ayaa u dhaxeeyay kooxda nabad iyo nolol iyo sidoo kale imaaraadka carabta iyadoo ay sidaas tahay madaxda dawladda Soomaaliya intaan way ka tacsiideen iyagoo imaaraadka u sheegay inay ka xunyihiin laakiin warka dhinaca nabad iyo nolol gaar ahaan Fahd Yasiin oo kooxdaas u hadlay wuxuu sheegay in dibka dhacay ay mas'uul ka tahay dawladda Soomaaliya isaga oo dabcan mas'uuliyad weyn oo arintana aanan qaadin sidoo kalena aanan xitaa muujin sida madaxdaas hore ee wadanka maamulaysa ay uga xun yihiin farmaajo maba hadlin oo warkiisu waa af daboolan dahab xumaan iyo samaan wuxuu u la aamusay waa aamsanaa laakiin Fahd ayaa dabcan maanta qoraal soo saaray sida caadada ahaydna warqado dhaadheer ayuu soo saaraa markuu arrimaha xasaasiga ka hadlay. Fahd wuxuu sheegay in ciidankan la dayacay sidoo kalena qorshahan uu ahaa qorshe mar hore laga soo shaqeeyay. Fahd warkiisa waxaa ka mid ahaa shuku in meesha ay tahay xero aad u adag oo in la galo ay aad u adag tahay. Laakiin haddana qorshahan uu ahaa qorshe shirqool ah oo dabcan loo shirqoolay saraakiisha Imaaraadka Carabta ee halkaas joogay iyo kuwo kale oo qaarkood طبعا بحرين كسو جيدي او ايغانا قوبتا كو جيريودي مركا عرينتا كو سابسان اي ويركي حالي دعي افري لباتان ساعود كدب شوكي معنى كلا اي مقع كلا ايو بيشي كاسو اه انو او ديگر ركتي دقالك امارات كي سودو كلا قدر اي قدها صومالي كو نحمري وحين او اكتا مركا لو في رشو كوح دا نبود انو لول او علاقات اي للي يهين دينا قدر كو اهد او سر ايو مركا لو في شقابك اي اوغا حدلين بيبكا نعي وحي او اكتا ان طبعا قدر اي ارنتان فرقلين وين كلها هاي أما كهذا الكارنتان رجعنا نبض ينولون هاي كوكان عنا عيان إمارات طبعا قدر كوكان عنا عيان إن إمارات كارنت وانكرنا هاي دهان إن السنة أودن أو طبعا كان عنا عيان لنعاس لكن أمد الصومالية تسمر كل وفي الشلبة النعبة فإذا جوني وجمت ما كان لقى صوت سياسيين تهجان كهي سئ دنو هذا كان حركيا أما قدر أما إمارات فمر كان ودن كان نينكي جلان قرا سياسي وين كلها لكن لي هو أكل رومي منه مثل يضرب على حكسنية تاسو رونتي بدك عبك حتى نبدن تودا إمارات قد أيضا مكان
macarbeed oo aan isugu mid ummadda soomaaliyeed wax ay usoo kordhinayeen haba yaraatee mid waana runtii wax hadda loo baahan madaxda soomaaliyeed inay gartaan oo runtii muhiimka ah duulka arrintu waxay kusoo biyo shubatay in kooxna taageertay imaaraad kooxna taageertay qatar waayahay daacadow marka arintaasi waanu garanay farmaajara waa tan uu ka aamusan yahay fahadna uu ka hadlay oo fahad dowladdii u dhaliilay laakiin in uusan farmaaja ka hadlin waxaad ku micnaysay dabcan waxaad ku micnaysay in iyo khilaaf hore oo awalba uu jiray oo khilaaf weyna uu ahaa marka soma cadda oo ma muuqan karto marka inuu weli khilaafka uu jiro oo farmaajo iyo imaaraadkana xaaladoodu uusan isku wanaagsanayn oo dabcan wax weyn lama oran karo baa jiro oo muddadii uu farmaajo xilka hayay dhex maray labadan dhinac baa jira soo lasma oran karo dabcan farmaajo arrintan sababta uga hadli karin dadka dhanna way ogyihiin waana la wada ogyahay hirtacab iyadoo loo jeedo ayaa ciidanka imaaraad laga ceeriyey magaalada muqdisho iyo soomaaliya taas runtii farmaajo fursad u tacsiibeyey ma siinayso hadal ayaan sababto hadday xataa imaaraadka u tacsiyadeeyo iyaga wax macnaah oo ay u leedahay haba yaraatee ma jirto marka loo fiirso habdhaqanka jiray dabcan kooxda labadii nolol kula dhaqantay laakiin haddana marka loo fiirso fic iyo guul siyaasadeed oo uu gaari karay ayay ahayd iyo arrintan uu ka hadli lahaa shalay markuu dadka ceelinaya isagoo yad ah ayuu dabcan ceyriyey marka si guud u fiirino shuuke in ladin dantiis soomaaliya ku eg tahay waana hata xitaa kooxda wadanka maamulaysa iyaga xitaa waxay ku qancinayaan shuukow dowladda xiriir kale leh marka labada dhinac hadba ninkii hogaanka markaas jooga waxaad arkaysaa shuuke in uun waddankii cilaaqaadkiisa uu wanaagsan yahay ama xiriirka uu kala dhexeeyo keliya uu ku qanaayo laakiin ummadda soomaaliyeed waxaan leenahay dantiina ogaada dantiina waxaa ah inaad beeaan cadowga iska qabataan marka wadaysaan dhaqaala nadaafada iyo ammaanka iyo belic gudaha soomaaliya aad kaaysaan danta shacabka soomaaliyeed waa taas sidoo kale ummadda soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan see shidaal annaga aan leenahay badda tagna kaluun uga soo baxsan karna dad badan waxay isweydiinayaan sababta madaxweynuhu ugu orday islamarkiiba madaxweynaha soomaaliya goobtaas ciidamadu ay joogeen iyadoo aan ognahay in qari hadda muwerarka ugu dambeeyey oo suuqa maka almukarama ma aysan dowladdu ka hadlin marka taas maxay keeni kartaa mar horeba dadku waxay soo xasuusteen hadal madaxweynaha hadda koor uu yiri oo yiri qaraxa ka dhaca nairobi ugama naxo waxaan uga naxaa si ka daran kan aan soomaaliya ka dhicin marka arrimahaasba maanta dhan isoo barbardhigayo oo sabab madaxweynihii qaranku ciidan isbitaalkii dhaawacoodii madaxweyne iskumar bay meesha tageen baa dadka qaybi leeyihiin marka arrintaas maxaa loo arki karaa inaan dadkii gudaha ku dhaawacmayo maalin walba dhimanayeena aan madaxweynuhu ma ka tacsin ama ka hadlin ama muqarin haddana ciidamada imaaraadka uu degdeg ugu tegay taas aad baan isku weydiinayaa daacadon shuuko horta madaxda soomaaliyeed ama farmaajo han ama xasshaq ha noqdo waxaa dabcan ceebtooda horta waxaa la yidhi ceebtooda ma ahane waa caadadooda xilka marka ay hayaan dadka lama hadlaan ma tacsiideeyaan dhib weyn oo dhacay dhag jalaf uma siiyaan marka ay xildoonka yihiinna tacsida ayagaa ugu horreeya markay dhibaato dhacdo tacsidaasna xaqiiqda marka laga hadlo shuuka tacsi ummadda soomaaliyeed ay u tacsiyinayaan ma aha ee waa tacsi ay ku duraayaan hadba markaas ninkii hogaanka ayaga kasoo horjeeda ee xilka madaxweyne xashan maxmuud inuu kordo degdego isbitaalka arrin waxay diraysaa in horkow imaaraadka ay yihiin dad waddanka marti ku ah oo dabcan dowladda soomaaliya cilaaqaad la leh dhinaca kale waxay muujinaysaa sida uu madaxweynaha ku jiljilcan yahay dhinaca imaaraadka iyo sidoo kale arrintan dhinaca kale waxay sii muujinaysaa in madaxweynaha kala safanayo dhinac maxaa la dhahaa xoogaa rubadda ama awoodda oo uu u muujinayo in aan uu kuxun yahay kolley madaxweynaha xalay muxuu meesha u tagay
madaxweyne wadanka uu yahay laakiin waxa madaxweynaha iyo madaxdaba xasil kaliya ma ahan samaj kaliya ma ahan madaxda oo dhan hadday baatan cad isku mid bishaan bilowgeedii ama maalmo ka hor ayaa ku dhumatay al-shabaab inuu u dhigeen tamaha dowlad arrintan si degdeg ah ayuu uga hadlay. Inta waxay muujinaysaa runtii in oo madaxweynaha dhowraya xiriirka dhowr ee dhinaca ee kala dhexeeya imaaraadku aada u weyn yahay, laakiin waxa ugu baaqaya madaxda wadanka anigoo kale suuci ummadda aada hoggaanka u tihiin maalintay waan weydiinayaa dantiina hafisan hoggaan ayaa tihiin qof olol amriga dembi weyn haduu dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa way aad baad umahadsan tahay cabdullaahi daacad. Kaas waxa uu ahaa cabdullaahi daacad oo markaas muqdisho ku sugnaa isla markaana qaraxaas iyo dadka ka tacsiday iyo sida aysan markaas kooxdii nabad iyo nolol uga hadlin arrimahaasoo dhan nooga warbixinayay. Aad baad umahadsantiin adigu kuna akhyaarta nadaawanaysaan.